saaray oo lagu magacaabay inay jiraa xaskiisa yaruutisa dilay duruu keenay to in eleysan sid cali oo baazin u isticmaala ama uu ku guuro xaskiisa lul cabdikariim marnaba mindiya laga heli karaa guriga kalbaa laga heli karaa qofka lagu waxyeelayn karo waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaaya mindi ayaa dili kartay markuumadda dab ayaa kici karay saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa markuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in lagu arrintaas arrin cajiiba weeye runtii maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir ayaa maanta u fariisatay fadhiga koowaad ee kiis dacwadeed uu eedeysanay ka yahay sayid cali macalin daa'uud oo ku eedeysan in horay uu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray luul cabdicasiis dhacdadaas ayaana ka dhacday degmada dharkinley ee gobolka banaadir fadhiga maxkamadda maanta waxaa soo xaadiray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir laba garsoore madax ka socotay xafiiska xeer ilaalinta qareennadii u doodayay sayid cali macalin daa'uud ehelada labada dhinac iyo dadyow aad u fara badan oo usoo daawasho tagay in ay dhegaystaan dacwadda maanta halkan ka dhacaysay ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa fadhiga daahfuray maanta maxkamaddu waxa ay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad ee dacwadda lambarkeedu yahay 27-24 iyadoo ay goobjoog yihiin xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo eedeysane sayid cali macalin daa'uud wixii intaas ka dambeeyey sayid cali macalin daa'uud oo eedeysana ah islamarkaana ku eedeysay in xaaskiisa uu gubay ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan kiiska uu ku eedeysan yahay sababta xukunkan racfaanka uga soo qaatnay guddoomiye waxay tahay in lagu xukumay anoo dhibana ah dadkan laysu dul saaray oo lagu magacaabay inay jiraa xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay taasna aysa ahayn mid aan jirin tan lagu been abuurtay awgeeda xukunka racfaanka ayaa guddoomiye uga qaatay xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay ma jiro waxaa lagu tilmaamay nin xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay sidaa awgeed oo qofka maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah dembigiina aana geysan sidaasaa racfaanka uga qaatay waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo qareenka u doodaya sayid cali macalin daa'uud oo lagu magacaabo abukaat xalane ayaa goobta ka soo jeediyey sababaha racfaan qaadashada go'aankii horey ugu soo baxay maxkamadda gobolka banaadir markii xukunka la akhriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in eedeysana sid cali oo baazin u isticmaala ama uu ku guuro xaaskiisa lul cabdikariim marnaba duruuftaas ayada ah marka fakraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedeysanaha duruufta ku kallifi karto inuu fal dembiya galo xukunka laguma tilmaamay marka duruuf keeni karto sidoo kale midanu ku doomiye duruufuhu waxay noqon karaan goobta fal dembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeyn daaran in la fiiriyo maxaa waaye taasi taasi waxaa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in sayid cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku samayso goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho dhinaca kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa jawaab cad ka bixiyey eedeemaha ay soo jeediyeen qareennadii u doodayay sayid cali macalin daa'uud waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dadka qarxiyay ama dirada kula dhaqa waa midaan horey u hadlayay ahayd mawduucii dacwadda ee laga hadlayay ayay marna ka baxayaan marna kusoo noqonaya guddoomiye waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartay inuu jiro weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay markuumadda barkinteedaa qarxin kartay ayagaa fasiri doona
من دي أيام دي اللي كانت نقوم ده دب أيام تيجي كري سليل أما سنت أيام اللي قلت له أيام نقوم ده اللي جاي على إني بلين أو أي أحد اللي هو أريد أسأل عجيب هو يقولي وأنا كهلي أريد أقول بسوا بني كهلي لعسين كيس مدن قد يومي هذا شرفت له أسباب عفان الله فقصان غضب الله بقول إيه لحي يطمن إحيان تهاب عقاب سومالية أريد أسأل ما قبل جبدي وح فني جمانت صوحي ريج قدومي محكمة رعفان قبل كبنادر يسقوا الشيجين دوان الشاعرين دونان فني حية إسلام أمريكا أنا قان رسمي يسوس هاري دونان محكمة دو وح يكسو عن جاري دون تان أسباب تان السعودية دي يعني قرر نذا دفاع عادي سنة هاي نجوا بعدين تقول كبي هي حبيس كهر عليه بود وح أنا دعوة اسمه مدين دون تان سيدو وصف تكلسن فني جمانت ومحكمة دو كل جيسة أسباب ترفع عن غالي شذا أنت سيقول له إيه هاي فريق كلانا محكمة دا يسوم مدين تونتو محكمة دو عينه فلان تحس سنة واحدة. أنا اسمي محمد صامن الشبيلة تي في حرنتو محكمة رعفان قبل كبنادر. شركة بيكو وشركة ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed beeko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah